sidaad horeba ula socoteen waan igi sharaxnaa u sharxnaa maaragtay jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga ucid inay ku tartamo. waxaa ku darsanayaa maantana maadaama shirweynihii soo dhow yahay, waqtiguna iska gabaabsi yahay, inaan structureka xisbiga ama qaabdhismeedka xisbiga uga sharaxanahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. waxaa intaa ii raaca arrintii ka soo yeedhaysay maalintii dhoweyd ee hoggaanka xisbiga uu lahaa murashaxa waxaa siiyey gobolka sanaag. aad iyo aad baan ugu xumahay. macnaha waxaa ka qurux badnaan lahayd in lagu tartamo sidii madaxweynahba loogu tartamay ee lagu kala hadhay, uu isagu dadka dhex u noqdo oo aw soo gudbiyeynta danaynaysa. yacni tixgelin la-aan bay ahayd. xaflad u joogay ayaa ka shaaciyay musharaxnimadeeda innagoo og sunnaha dowladnimo ee aynu ku dhisannahay in 1993kii axdi qarameedkii lagu heshiiyey in beesha isaaq ay qaadato madaxweynaha, beesha samarroonna madaxweyne ku-xigeenka, beesha hartina ay qaadato guddoomiyaha baarlamaanka, ciisahana ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad. arrintaasi su-aalo badan bay nagu keentay. dareenkii gobolka aad bay u kicisay. waad arkaysay social mediaha wixii dhex socday inay rag xisbiga ka tirsan weliba guddigiisa fulinto ay soo dhigeen stiker nin weli kulmiyo ku jira oo aan weli xisbigaba soo gelin, taasina waa wax qayr caadiya weeye. sidaas darteed arrintaa waxaan ugu baaqayaa xisbiga hoggaankiisa inuu dib uga noqdo si daahfurnaanana ciddii ay dani kaga jirto. anigu xaq baan u leeyahay inaan u tartamo jagada madaxweyne ku-xigeenimada, hadday tahay xagga qowaneed, hadday tahay xagga xisbiga, waayo xisbiga waxaan ku jiraa intaa u jiraba waan ku jiraa. juhdi badan baa soo geliyey, naf iyo maalba waan u huray, hantideedii baa ku burburtay. marka nin maanta aan weli xisbiga soo gelin in la yidhaaho inta aniga la qariyo la yidhaa maaragtay isagaa musharaxa, arrintaasi waa bareer cad baan u malaynayaa. waana ka digayaa mar labaad. qodobka kale intaa raaca waxa weeye gobollada Gabiley, Awdal iyo Salal waxaa la wixii kaga jiray maamulka xisbiga ucid. shir wadatashiya si aan uga qayb qaadano shirweynaha ayaanu yeelanaynaa. waanu yeeray maca guddoomiyihii dhallinyarta heer qaran uu joogaa. koley berri baynu noo bilaabmi doonaa hadduu la yidhaa. waxaan ugu baaqayaa inay inta aan ogeynin shalay waanu isku wada sheegnay ilaa maanta, inta aan ogeynin inay ka soo qayb galaan shirka berri ka dhici doona xarunta gobolka Awdal. aad iyo aad baan uga xumahay. waa markii ugu horreysay oo kulley waan dareemayaa inaana qurux badnayn in xisbigu miidiya wax isku mariyo, laakiin waa lagu kalifteeyo waqtigii oo cidhiidhiya iyo shirweynihiioonaan ilaa hadda weli qaban xisbigu aanu dooran musharaxii madaxweyne ku-xigeenka intaanu howlo kala qaban lahayn waa arrin maaragtay kulley kuurka naga soo gashay. dee mana ordi karno haddii aanan wax sii qorshaysan, mana ordi karno. ta kale xisbiga wuxuu ku dhisnaa afkaaro ku salaysan in la helo sidii loo heli lahaa bulsho ku dhisan cadaalad,
sinaan iyo horumar oo lagu hagayo nidaam dowli oo dimuqraadi ah oo dadka gaarsiiya horumar waara. Laakiin reer hebel baan siiyay kursi iyo gobol hebel baan siiyay kursi, macquul maaha. Ta kale waxaan uga digayaa in layska hor keeno labada beelood ee darafyada. Waxaan aad iyo aad raaligelin halkan ka raaligelinayaa beelaha harti oo ah dad walaalahaya ah, oo aan ka deedifanayo inaanay u arag inay fogeynaya iyaga, because hadday iyagu noo soo doontaan waa laga yaabi lahaa inaan u tanaasul lahayn, waan laga yaabi lahaa. Waanu dee labadii blog aynu ahayn, labadii boosan ku kala fadhinay isku bedelin lahayn, waa laga yaabaa. Laakiin waxaan meesha ku jiray wadatashi la-aanta iyo in loo dhaqmo qaabkii dictatorshipka waa arrin aan aad ugu xumahay weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.